oo kiniinkan markuu muddo badan qofka isticmaalo sida dawooyinka kale waxa dhibaato u geysanaysa ugu badan dadka ku disha waxa weeyaan waxay toos ula xiriir la leedahay qaybta maskaxda ee maamusa neefsashada boqol iyo shan iyo labaatan kun oo qof ay u dhinteen xadiga isticmaali loogu talagalay in ka badan iska isticmaaleen dawo ay dawooyinka kooxdaasi ka mid tahay tarama dooshu haddii sifo qaldan loo adeegsado ay dadku qaab aan dhakhtar u qorin ay u adeegsadaan sidoo kalena ay ku daraan shaaha sidoo kale ay ku daraan bunka sidayn ka warhayno cabsida ugu badan ee arrimahaasi ka jirto maxaa ka dhalan kara waana dawooyinka xaggeenano kale markaad eegto dad ay iska iibiyaan inta badan farmasiyada iyagoo aan haysan warqad dhakhtar maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay dawada lagu magacaabo tramadol oo magaalada jigjiga case laga soo sheegay taasoo ay dadku siyaabo kala duwan ay uga falcelinayeen dawadan iyo sidoo kale qaabka loo adeegsaday ee qaldan hadda barbarkayga waxaa taagan doctor cabdisalaam sulub oo aan wax ka weydiin doono bal dawadani bal waxay tahay cabdisalaam sulub kusoo dhow telefishinka c b a ugu horeyn bal warbixin waxaad naga siisaa bal daawadan lagu magacaabo tramadol maxay tahay dawadan inta badan hadalhaynteedu ayaamahan dambe aadka usoo baxday la yidhaha tramadol waa daawo loo isticmaalo xanuun baabiiye waxaa loo isticmaalaa xanuunada kuwa daran iyo kuwa dhexe waxay ka tirsan tahay koox dawooyin oo la yidhaha opioids waxay isu koox yihiin dawooyinka kale ka mid yihiin morfiinta iyo herowinta iyo dawooyinka kale ayay ka mid yihiin waxaana loo isticmaalaa xanuunada marka qofka inta badan uu lafka jabo oo kale ama qaliin uu galo ee kuwaynan xanuun baabiiyayaasheenan kale caadigii ay waxba u tari waayeen baa loo isticmaalaa dawadani waxay suuqyada yurub soo gashay meelaha 1960-aadkii laakiinse maraykanka oo kale wuxuu dawo ahaan xaqiijiyay in la isticmaali karo 1900 maxaa hiday 90-aadkii waana dawo caana oo dunida inteeda badan laga isticmaalo waana dawo khatar badan inta dambe dadka u keentay daraasaday samaysay laanta caafimaadka u qaabilsan qaramada midoobay w h o waxay sheegtay in sannadii 2019-kii dad gaadhaya 425,000 oo qof ay u dhinteen xadiga isticmaali loogu talagalay in ka badan iska isticmaaleen dawo ay dawooyina kooxdaasi ka mid tahay tarama dooshu marka waa dawada waxaanay ka mid tahay dawooyinka aan ku noqda ee iyadoo dhakhtar kuu qora mooyeene aanad farmasi ka soo iibsan karin markaa dawadani waxay u jirtaa dhowr nooc oo kala duwan waxay jirta iyadoo kiniina waxay jirta iyadoo kaabsoola waxay jirta iyada oo irbada waxay jirta iyada oo dhibcadhibca ah intaas buu u jiri kartaa suuqyadeena garaamada ugu badan yaalla waxaa ka mid a 520,000, 500,000, 700,000, 800,000, 900,000, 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
badan farmasiyada iyagoon haysan warqad dhaqtar dawadu waa nooca magaciida guud iyo waxa qabataaba in waatay absalan hadiiba dawadani ay saameynta leedahay hadii sifo qaldan loo adeegsado dadku qaab aan dhaqtar u qorin ay u adeegsadaan sidoo kalena ay ku daran shaaha sidoo kale ay ku daran bunka sidayn ka warhayno cabsada ugu badan ee arimahaas ka jirto maxaa ka dhalan kara horta kiiskan la soo sheegay ee ah in jigjiga uu ka dhacay maadaama aan meesha hawsha ka soo bixin hay'ad caafimaad oo shay bar soo saarin oo ni warbixin toos laga soo saarin inta badan ma hubsan karo inay 100kiiba 100 tahay laakiin sa waxaanu u danleyn waxa weyn haday dhacdaba maxay keenin kartaa haday dhacdaba waxay keenin kartaa dawadan maadaama ay tahay dawooyinka lala qabatimo dawooyinka qaar muddo dheer ba la qaadan karaayo la qabatin ma laha oo farmasiyadu way iibin karaan sida dawooyinka macaanka oo kale kuwa suuxdinka oo kale sababtoo ah waxa lagu talagalay qofka noloshiisa dhan inay la socdaan laakiin satan oo kale waxa lagu talagalay muddo kooban oo muddada kooban haddii xanuunku kaga bixi waayo qofkii oo kale xitaa loo bedeli karo muddada kooban ee lagu talagalay marka qofkii la dhaafto oo tusaale ahaan kala qofka markuu ku ladnaaday warqadiina haysto waxa laga yaabaa inuu dib u soo iibsado mar walba sanado uu la qabsado waxa kaloo dhici karta qofku inuu arkay dad kale oo isticmaalaya kadibna maxaa hay'adda uu isticmaalkeedii la qabatimay dabeetana waxa dhacaysa markay sidaas oo kale tahay in qofkii la qabatimay dawada hadduu isticmaali waayo hadduu isticmaalo markuu isticmaalay isagu wuxuu ka helayaa farxad yar maxaa hay'adda rayn firfircooni feejignaan iyo qofkoo nashaad fara badan dareema iyo qofku aad moodi inay tamartiisu intii ka badan tahay ayuu ka helaya markuu isticmaalo laakiinse marba marka ka dambaysa xadigii uu ka helaya maxaa hayday farxadda way sii kordhaysa tusaale ahaan oo kale markii hore hadduu 50mg uu ku heli jiray nashaadka iyo firfircoonida iyo farxadda waxaa laga yaabaa sanad kadib inuu usii baahdo 100 sanadka kale uu usii baahdo 200 dabeetana xadi badan saasoo kale ku isticmaalo ayaa dhici karta marka farxadda iyo nashaadka iyo firfircoonida iyo tamarta uu ka helayo qofkii baa ku kalifaysa inuu mar walba isticmaalo
هذا بس سؤال شو كحكته واحد تاعي هدي قفكي وتشوتيو سوى صدا ولا قفص هذا استعمال كذي محد عيا قفكي تصالحانه كله هدو ماله ولا بيستعماله دوده ما نتو استعماله ويقفكي وحسكو أركي يا ضبي عدا نسكو أركي ترين كو واحد كم إذا محاهدي مرحنه بدن إنه طريمه واحد دعي كرتقفكو كله إنه يسو ضبي عاد حما إنه بلا تلقاد نقطة إنه محاهدي نقطة قف بلا تمرة إنه نقطة محاهدي قف جديد بدن له أو أستامه بالود دورمي أي كم بغضان تبتن سي أستامها ويرى يكد من قف استعمالية تودي بده بكون غني واستعمالية مركو استعماله أي مدة سوت شو كتب مر ولا بحد جيدي بس بدن اللي بعتها سيلا ذي تراجع حتى ما قشنا لا بس يبع أي أستانو أستانت كودو حوية وحلا ذي قبط وقف كولا قبط هم يلا أنت نتشو كريو سلم عنتوين كان كلام مالين سكدين كرتوس أسو كلامها وح كلو اللي دي ولف وقف همون دير هذا والسيد أبو قاضية مركا اللي بعتها سيلا ذي أنا قدام بين فرينت هالدرس أم حيت هاي داودان كوساب سنة ترامب دولك. وحن لاحظ ليا قلوين كا دور قلا إن هالك كله هاللين دوني قلا ذكوا ذو حويين قلا ذا بحر عافمات كا بحر عافمات كا يوف سيب فرمسياسة وحواتش بكو إن أنا يبين داوده يوقف وستمو يانا بريسكريبش ورقد نختار ساق راي وليبا نوح في عن ورقد ده على ساق راي إنه قفوا أجا تاريخ ديسة وهذي لح بلادك اللي كسو ريكتي مددي لقري وكل يوم له هذا ما بنانا وح كلا يدنا مهمة قلوين كعافمات كي تخصص كدارات كأولي إني كوعي جليان بالشدة وح كلا يدنا مهمة تدك استعمال يا دودة سلقة بتمي إسلام النوران كرتان الآن تدوي النوران كران وح تريد دوين كلا لقعة لجد دوبو إن لا تحريران دخاتير تمان ك تخصص كدارات كأولي سيوجد دوبا نباتاً إن هوس إننا هول بير ماها oo kiniin kan markuu muddo badan qofka isticmaalo sida dawooyinka kale waxa dhibaato u geysanaysa ugu badan dadka ku dishay waxa weeyaan waxay toos ula xiriir la leedahay qaybta maskaxda ee maamusha neefsashada tabeetana qofka wuxuu inta badan u dhigtaa dadka inta badan isticmaala neefsashada oo adkaada habdhiska neefsashada oo adkaada waxay dhaawac gaarsiin kartaa kaliya maadaama oo ay filtration ku sameeyaan sifayn dawooyinka kaliyuhu waxay dhaawac gaarsiin kartaa beerka xubin kasta oo jirkeena kamid way gaarsiin kartaa marka hawl yar maaha waa hawl aan dhaylsan karin waxaan kaloon iyadan halkan ka sheegayaa waxa tuhunka la yiraahdo ma fiicna sheegii marka la soo baaray ee sheebaar la mariyo ee hay'ad caafimaad uu ka soo baxo baa la oran karaa maxay ila sheega waxa ay ku jira macnaheedu ma aha bunka haduu qofki cabo oo maalin walba uu xaraarado in sheegaasi ku jiro marka taasina waxa muhiim ah in aad loo baaro waxa la xaqiijiyo kaliya wax lagu dhiso marka dhibaatadaas ay leedahay marka bulshada oo dhan arintaas aan uga digay inaan la dheelsan arintu waa balwad aad u weyn mana aha hawlihii dhibta yaraa dadkan haddii in badan jaad cunaan iska intaas uu cunayo waa dabiici iyadu laakiin waxna waa wax dad sameeyo halisteeda wadata marka aad halooga taxadiro idinkoo warbaahinaya xamse iyo cbn waxaan aad ugu boorinayaa inay arrimahan oo kale wax yigelin ka sameeyaan oo dhakhaatiir waaweyn soo casuumaan ay meel walba gaarsiiyaan si dhibkeeda maxaahida looga baaqsado maadaama adduunka imika iska furmayo ilmihii yaraaye tv daawanayay uu arki kara waxaan oo dad isticmaalayaan ama dad meel kale ka yimo meel kale ku soo bartay ay u soo gudbin karaan waxaana uu yahay dhaqan dhaqankana maxayda si dib yar loo kala dhaxli karo ayaan ku dhiirigelinayaa hadda la yiraahdo Xamse Xayid CBA TV Hargeysa Wafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAN, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Wafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.